walaalayaalo gabar walaasheeda iga maqan magaceedii baa la dhahaa saa kasee nooga tagtay ilaa ay hadda waan laayahay waan ibarya waxaan iga codsanay qofka arkaa inuu ila soo cariiro bismillaahi raxmaan raxiim maalmahan waxaa aad maaragtay usoo koraray usoo xadeeday arrimahan oo hadal haynta oo gabdhaha maaragtay iyo dadka raggabo marka waa arrimo aad u culculus oo cabsi badan keentay oo hadduu markaad magaalada aada dhexmari aada arkay maaragtay in argagax uu jiro oo dhinacyaha naagihii maaragtay toos u socon jireen iyo gabdhihii maaragtay inay adigii maaragtay caadiga aheedba ay kaa yara damaqaayeen marka qaarkood waxaad arkay nin la socdo oo aad moodibu inay dhahday bal kaal ilaa maaragtay ilaa intaan kasoo adeeganay ila soco marka waa arrimo maaragtay saameyn leh oo haweenka kelina kuma koobno rag badan baa yaa maqan waxaa kamid ah yar wadaad oon isgaranaynay oo yar dhalinyar oo maalin dhow iskugu imaanay sigiska waa wuxuu ii sheegay xaafad oo bangaani ku taalo oo dugsi xaafad nin uu dhigay ninkii naftiisaba ninkii ilmaha uu dhigay inaba lala yahaybo marka ninkii marka wadaadka hadda wuxuu leeyahay waa dugsi xaafadda ilmihii muusan aadin haddii maxaa la aadi meeshii baa qaracan baaba ka jira ilmaha aabahooda maqan oo dhowr beri maqan yaa maaragtay yaa arintaas yaa yuu ii sheegay marka wadaadkii lacagadan waa is aragnay hadda waan wacay shalay ilaa maantadan hadda waa is aragnay arintii haddaba waa sidii marka asagiina waadi waa ku galay oo wadaadki waa ku meeshii dima shaqaa jirtaa oo cid waa murugsan tahay marka arrimaha way jiraan tan kalena hadda iskool aan ka dhigo halkaas yaa macalin baa soo galay wuxuu dhahay ilmihii fasaladii ku wareegay wuxuu dhahay ilmihii wuxuu dhahay markay baxaan oo galaaska ay ka baxaan toosa u baxaano xaafadda maxa meela istaagay yuu jirin ilmahana walaalahana ha israacaano ha isqabsadaano nin walba walaalkiisa ha raacayo kooxe toosa u baxaano gurigooda ha aadaano marka arintaas shalay aan fasal ku jiro yaa macalin oo mudiir soo galay ilmaha arintaas u sheegay marka hadda waxaan arkay iskuulkii dhexdiis ilmihii oo isa sugayeen oo israacayeen waalidkii oo imaanay iskuulka weligiis aan imaanin marka ilmaha ay dareerayeen oo ilmihii soo wada doonanayeen marka arintaas iyo arrimo kale oo fara badan u argagaxay oo meelo badan taabanaya ilaa hato hadda gaarisa hato aan ka maqlay khabar arintii shalay keli mahad arrin kale ama laysheekayo gabar kale iyadana saasoo kale hadda marka waa waxyaala maaragtay la yaab leh shalay waxaa kamid mar magaalada aan socday waxyaala aan la yaabay hagaasaan ka imaa wadadan dheer second avenue ilaa to all of medina mall waxaan indhaynay marka magaalada iska fiirinay meelna u socday waxyaalaha aan arkay waxaawaye haweenkii bilcaantii iyo haweenkii oo ku yaraaday wadooyinkii saasaan indhaha uu umeelay fiiriyey rag umbaan arkay haween waxaan arkay marka dhifdhif eh oo weli ayga isla socdaan oo mid kale la socoto to nin la socoto dhifdhifaan arkay ilaan ka galay ilaan ka tagay maa medina mall haggaas meela xaafada u socday marka arintaasna way jirtaa haddii kolley ilaahi baa maryna anaga hadda waa ina haysataa xalay ani mar aan guri ka baxay naanki yar aan la yar caweynay shan saac igu gaartay yaa anuu argagaxsan maa gurigii ka baxay waxaan dhahay show ma gurigii seed ku tegi doontaa sevenki ama maarad gaari socdo intuu imaado qalabqalab intuu lagu siiyo marka khamiisaan qabiy khamiiskii aan la laabtay derbi baan ma aragtay yaan liiq derbi aan ku socday ilaa gurigi aan ka tegay orod iyo waxaan isku dhex waday derbi ku dhuumasha washmeyn ahaan waa iska yara dhigay intaa waxaan iska cararay amuu maarad gaari socdo uu breeg lagu qabto agtiis marka arrimahaas waxay leeyihiin arrimaha inkastoo laakiin hadda dhibka ka jiray waxoogaa haweenka hadda guriga ay ku yara hakadeen oo haddii diintaaba waxay qabtaaba in haweenka guriga ay joogaan oo ay soo bambixeen hadda taasna oo faa'iide marka la dhaho shay walba faa'iide khasaaruu qabaay faa'iidadaasna ay hadda gacanta lagu hayo hadda la yar hele laakiin khasaaradaa ka weyn oo haddii dad la qabanayo oo dad aad dhashay ama kula dhashay ama islaami oo la qabanayo oo la dili hayo lala yahay khasaaradaa ka weyn. Walaal macaani, beryahan dambe Nairobi waxaa kusoo kordhay arrin aan la yaabnay oo arrintaas oo aan horey u jirinin
arintaas waxaa kamida gabdhihii loo afduubayo, dadkii raggii oo la afduubayo, madax furasho loo qabsanayo. Wallaahi walaac badan baan haysta. Maalin kasta waxa weeye ciyaalkii waa inaan iskoolka ugu tagno oo aanu kasoo kaxaysano annaga ama aan geyno. Runtii waa arrin waxa weeye fajicisa. Waan arrin aan la yaabannahay. Marka dowladda waxaanu ka codsan in arrinta ay si degdeg ah u soo fargeliso oo amniga shacabka la sugo. Awal caruurta iskoolkooda iyaga aadi jiray, dugsigooda iyaga aadi jiray, laakiin waayadan dambe arrin waxa weeye aan la yaabnay bay noqotay. Anaga raggii baa waxa weeye khalkhal ku jira, waa qofkii baa laaf duubayaa, meel baa lagu xidhanayaa, waa la jirdiri. Kadib lacag madax furasho la weydiisanayaa, qaarna waa iska dilayaan, qaar waxaa soo baxay bastoolada wata oo bastoola intay kugu qabtaan taleefanka keen kule ama kaa qaadanaya. Marka arrintaas waa arrin nagu cusub, horeyna aan u jirin. Marka wallaahi xaalad cusub baa magaalada ka jirta, baqdin weyn baa jirta. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadka ay khusaysay MCA-yada iyo MB-gaba in si degdeg ah tallaabo looga qaado dadka burcaday ummadda waxa weeye nafta u keenay afduubanay. Marka waa xaalad cusub, marka waa aad baan wallaahi u baqaynaa. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ka jirta xaafad Islii. Sidaa ogtihiin, Brian waxa kusoo batay tuugo kuwaasoo afduunayaan dumarka. Annagana wayn dhibtaa, sababtoo ah waxay noqotay waa xaafad Islii sidii South Africa ah hadii shiri jiray. Anaga rag ahaan gabdhimi kasto cabsi badan baan qabnaa. Marka waxaan leenahay, waxaan dowladda baaq ugu dirayaa in ay dadkaas waxay qabtaan. Waxaan soo wajahday cabsi fara badan. Waxaan dareemaynaa in xaaladii amni ee caruurtanadu ay faraha kasii baxayso. Waxaa shantii beri u dambeysay la waayey ugu yaraan 8 gabdhood. Tani waxay gaadhay ilaa iyo Gaarisa. Waxaan dareemaynaa cabsi aada u fara badan. Dowladda baaq waa u dirnay, ilaa hadda wax noo qabtay maanaan arkin. Caruurtii iskuulladii waan ku aamini laanahay. Wadooyinkii si nabada waa loo mari laayahay. Haweenkii guryihii way kasoo bixi laayihiin. Ilaa ma anagii raggeed xataa aan cabsanayno oo dadkii maartay isku socodkii habeenkii ilaa iyo galabkii u xirmay. Marka dowladda waxaan u baaqaynaa oon ka codsanaynaa in ay amniga wax ka qabato, dadkaas tuugada ahna ay maartay ay meel kusoo dhigto. Marka waxaan leenahay dowladda waa inay wax ka qabato arrintan. Dhibaato badan baa taagan, waa la yaaban yahay. Dadkii Soomaaliyeed cabasho badan baa mataqaanaa soo yeereyso. Dumarkii ha u badnaadaan, aad baa loo cabsanayaa. Laakiin ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay xaafadda Islii Soomaalidu u badan tahay. Waxaa jiray nin askari ahaa oo aad dadka u baqi jireen, Axmed Rashiid la oran jiray. Ninkaasi mataqaanaa xaafadda way ku deganayd. Laakiin hadda waxaanu dareemaynaa xabacsanaan xagga amniga ah. Cabsi badan baa soo waajahday dadkii. Waxaan u baaqaynaa xildhibaanka Kamakunji Yuusuf in arrinta iyada ah uu mataqaana si toos ah u soo farageliyo, ka adeejiyo ciidamadii loogu talagalay in ay amniga ay sugaan.